Asalaamu calaykum. Ku soo dhawaada falanqayn ku saabsan sooyaalka iyo siyaasadda qoor-qoor iyo odawaa oo ah labada musharax ee haatan ugu cadcad doorashada madaxtinimada maamulka galmudug. Axmed Cabdi Kaariye qoor-qoor, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen odawaa oo soo noqday wasiirka arrimaha gudaha ayaa shaaciyey in ay u sharaxan yihiin qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug. Waxaa jira musharaxiin kale, balse saadaashu waa in loolanka ugu adag uu dhex mari doono labadan musharax. Xildhibaan odawaa ayaa dabayaaqadii Agoosto sanadkan, iyada oo ay gadaal ka taagan yihiin saaxiibadiisa siyaasaddu, waxa uu ka sheegay xaflad kooban oo ka dhacday Muqdisho in uu gaaray go'aanka musharaxnimadiisa kadib markii uu kaashaday waayo aragnimadii uu helay intii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Haddaba maxaan ka naqaanaa sooyaalka labadan musharax iyo siyaasad ahaan dhinaca ay jiraan? Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen odawaa, marka aan ka hadalno sooyaalkiisa siyaasadeed, waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxa uu soo galay baarlamaanka sanadkii 2012 isaga oo ka mid ahaa xildhibaanadii kasoo galay dowlad goboleedka galmudug iyaga oo taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed ka helaya kooxda Dam Jadiid. Waxa uu noqday wasiirka arrimaha gudaha xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka musharax qoor-qoor, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska, uu ka mid ahaa xukuumaddii kumeelgaarka ahayd ee madaxweyne Sheekh Shariif. Tababarka iyo soo gelidda siyaasadda Cabdiraxmaan odawaa waxaa kaalin weyn ku lahaa kooxda Dam Jadiid oo qayb ka ahayd xarakada Al-Islaax ee Soomaaliya, taasoo khilaaf kala dhex galay sanadkii 2006 xilligii maxkamadaha midoobay ay qabsadeen Muqdisho uu sababay in uu u kala qaybsamo Dam Qadiim iyo Dam Jadiid. Balse musharax qoor-qoor, ilaa iyo hadda inta la og yahay, kama tirsana koox gaar ah. Waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta si madax bannaan u galay siyaasadda kadibna la macaamila hadba cidda hogaamisa xukuumadda iyada oo aan diidmada iyo ogolaanshuhu ku xirnayn hab kooxeed. Musharax odawaa, dhinaca aragtidiisa siyaasadeed marka la eego munaasabadii musharaxnimadiisa, waxa uu ka jeediyey hadal u muuqday in uu matalayo koox siyaasadeed oo uu ku tiirsan yahay. Waxa uuna yidhi, waxaan ka digayaa in afduub lagu sameeyo rabitaanka reer galmudug si natiijo gaar ah loo soo saarto. Annaga ayaa idinkaga khibrad badan soo dhisitaanka maamul oo soo dhisnay galmudug iyo Hirshabeelle. Hadalkaas musharax odawaa waxa uu muujiyey in ay jirto koox uu ka tirsan yahay oo tartan siyaasadeed kula jirta xukuumadda Nabad iyo Nolol, waxaana suuragal ah inuu yahay musharax aan kooxdiisa ka madax banaanaan karin xitaa marka uu ku jiro ololaha doorashada, oo u baahan yahay codka iyo kalsoonida dad aan ka mid ahayn kooxdiisa iyo taageerayaashiisa. Taas beddelkeeda, musharax qoor-qoor waxa uu hadlay hab isaga iyo qorshihiisa ku kooban oo aan cid iyo koox kale ka dhex muuqan xitaa haddii ay jirto. Waxa uuna yidhi, waxa aan howlgelin doonaa xoogga iyo aqoonta dadka galmudug, waxa aan ka shaqayn doonaa dhammaystirka iyo tayeynta hay-adaha dowladda, waxa aan ahmiyad siin doonaa mashruuca dekedda Hobyo. Haddaba yaa ku xeeran labada musharax? Marka si fiican loo eego safka hore ee munaasabadii ololihii doorashada ee xildhibaan odawaa oo Muqdisho ka dhacday, waxaa fadhiyey xildhibaano iyo siyaasiyiin ay wada socdaan ama ay xiriir siyaasadeed wadaagaan xildhibaan odawaa ama ay ka wada tirsan yihiin kooxda Dam Jadiid muddo ku dhow 8 sano. Siyaasiyiintaas qaarkood waxa ay hayaan xilal, qaar waa xildhoon, kuwana xukuumado hore ayay ka mid ahaayeen. Dhammaantoodna waxa ay ka tirsan yihiin mucaaradka aan habaysnayn ee ku kacsan xukuumadda Nabad iyo Nolol. Taas marka lagu fiiriyo indhaha qiimaha siyaasadeed ee galmudug, waxba uma gooyaan ololaha odawaa, marmar kalena sooyaalkooda siyaasadeed oo qaba dhaawac siyaasadeed iyo dagaalo siyaasadeed oo ay soo galeen ayaa wax ay ka fogeynayaan fursado uu ku samayn karo xiriir iyo furfurnaan cusub. Dhinaca dhaawaca siyaasadda ee musharax odawaa waxa uu bilowday intii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, si gaar ah sanadkii 2015 markii uu socday dhismihii dowlad goboleedka galmudug. Waxa uu bedelay Cabdikariin Xuseen Guulood oo ay ka wada tirsanaayeen Dam Jadiid. Waqtigaas kooxda musharax odawaa ee Dam Jadiid waxa ay xoog iyo xeelad isugu geysay xulashada iyo soo saarista matalayaasha galmudug ee baarlamaanka federaalka iyo dowlad goboleedyada kale, oo ay u arkaysay in ay muhiim u tahay dib u soo noqoshada xukunka doorashadii 2017. Taas beddelkeeda, munaasabadii musharax qoor-qoor waxaa safka hore fadhiyey dad kala duwan oo qaarkood ka mid yihiin xukuumadda uu ka tirsan yahay wasiir qoor-qoor, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta fadhiyey. Marka la garab dhigo kuwa
kuwa joogay munaasabadii odowa waxa muuqatay in ay ugu dhow yihiin xafiisyada go'aanka leh waxa ayna siyaasiyiinta ku xeeran qoor-qoor ka fursad badan yihiin siyaasiyiinta garab taagan odowa caqabadaha iyo fursadaha caadada siyaasiyiinta Soomaaliya xilibaan ilaa madaxweyne soo qabtay lana yaqaan waxtarkooda iyo qaladkooda siyaasadeed waxa ay ka fursad hooseeyaan siyaasiyiinta cusub ee aan wax weyn laga aqoon waxtarkooda iyo qaladkooda siyaasadeed caadadaas marka lagu miisaamo xilibaan odowa iyo musharax qoor-qoor waxa suurgal ah in aan musharax odowa helin codad u suurtageliya qabashada xilka madaxweyne ee galmudug halka ay aad suurgal u tahay in qoor-qoor isaga oo ka faa'iideysanaya fursadaha uu haysto iyo dhaawac la'aantiisa siyaasadeed in uu helo codad ku filan si uu u noqdo madaxweynaha saddexaad ee galmudug kooxdii soo tababartay musharax odowa oo uu weli ka yahay lambar culus maanta isu dhiganta siyaasadda iyo maamulka dalka miisaan kuma laha la'aanta ay ku jiraan xubnaha ugu badan ee kooxdaasi waa hay-adda xeer dejinta hase yeeshee xildhibaanada ugu badan ee ku lugta leh dhismaha iyo geedi socodka galmudug waxa ay ku jiraan safka nabad iyo nolol taasina waxa ay fursad siin kartaa ololaha madaxtinimo ee musharax qoor-qoor dhegaystayaal halkaas ayaan ku soo gabagabayneynaa falanqaynta ku saabsan loolanka dhex mari doona musharax odowa iyo qoor-qoor wixii fikirkiina ah noogu soo hagaajiya qaybta commentiga mahadsanidiin.